waxa maalmahan dalkeena Soomaaliya lagu jiray maalmaha xurriyadda dalku u leeyahay deegaanka Dhoble ayaa xalay si fiican looga xusay munaasabada 1da Luulyo oo ah maalintii ay gobolada Koonfureed xurriyadda ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo maalintii ay midoobeen gobolada Koonfureed iyo gobolada Waqooyi munaasabadan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Dhoble waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyay ururada dhalinyarada deegaanka Dhoble ugu horeyn waxa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Dhoble waxaana uu ka sheekeeyay ahmiyadda ay maalintan u leedahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan ku bilaabaynaa heesta halka ayaan ku bilaabi doonaa calankeena buluuga ee sharafta badan ayaan heestiisa ku bilaabaynaa ishaal Soomaali toosi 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 Gowda Luulyo aniga waa xusnaa sideeda waa xusnaa Gowda Luulyo waa maalin lagu weyweeyey waa maalintii calankeena ee buluugan arkaysiin ee dhibka badan loo soo maray waa maalintii uu gacanteena soo galay insha allah jiilka soo korayo iyagana waxaan rabnaa maalintaa taariikhda leh inay ilmaamin weligood ay sidaa u hayaan Soomaaliyeey toosa halkan waxaan uga mahadcelinayaa gabdhaha yaryar ee sharafta leh ee nala soo dhaweynaya calankoodii ee qadiyadda wadaninima leh ayaan ayaga waa salaamayaa waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimayaasha dalinyarada fifiican ee soo abaabulay hawshan oo isku soo dhabarjabiyey oo juhdi badan u bixiyey oo maskaxdooda ku bixiyey iyagana waa salaamayaa dhanka kale dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa iyagana dhankooda ka sheekeeyey qiimaha ay u leedahay maalintan midoobeen oo ay goofur gaar ahaan annaga ka bulshada waa habeen sharaf leh inoo tahay waa habeen midoobeen oo ay goofur qowda Luulyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa maalintan qaadanay xornimada gumeysiyaasha reer galbeedka ahaa sida Talyaaniga Ingiriiska ay midoobeen oo ay goofur maan beel kastoo ay joogno annagu waa ciidamada booliska Jubbaland gaar ahaan Dhoble aad baan u soo dhaweynaynaa Gowda Luulyo munaasabad Dhoble munaasabad dhalinyarada deegaanka Dhoble waana fursad aan bilownay insha allah aan dhammaadeen socon doono insha allah taala ku kaweynaa insha allah taala Gowda Luulyo soo socota Cabdinuur Xiye Haashi Jubaland TV Dhoble.